السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت إن شاء الله وحنا سوق عندنا دوكيومنتري أمريكا الجزيرة كسميسي هاكرز كدولدة دعاء مركا هاكرز كمد كمية أيام مركا كأوكل هذه إنه مركا وريس الجزيرة سيو سوق مركا شرطة كحري مركا بل دوكيومنتري أنا أولا كله China has the most internet users in the world. Chinese ku waxay ahaayeen dadka ugu isticmaalka badan xagga internetka, laakiin markii la soo gaaray 2000 wixii ka dambeeyay, dadkooda 102% wax ka yar unba internetka isticmaalayay. Haddana saasay tahay iyadoo bulshada sida u yari ay internetka China ka isticmaalayso oo loo ogol yahay. Haddana China arintaasi kama hor istaagin inay la tartamaan qudaha waaweyn ee caalamka ee internetka ku hormaray. Markii koobaadna taantansiga waxaa bilaabay Mareykanka oo markii koobaad ee dagaalkan loo yaqaan cyber warka ama dagaalkan internetka la isku adeegsanayo markii koobaad Mareykan ayaa bilaabay oo China safaarada uu leeyahay markaa ku qarxiyay waqtigana waxay ahayd 1999kii waqtigana madaxweynihii China arintan isagoo aad uga xanaaqsan ayuu markaa isagoo oo afka China ku hadlaya NATO wuxuu ku codsaday inay arintan markaa iyagu mas'uuliyadooda ay qaadi doonaan waqtigaan waa 1999kiina Chinana gudaheeda marka mudaharaadyo fara badan ayaa laga sameeyay oo marka lagaga soo horjeedo ficilada kirtarada ah ee Mareykanku marka ay China ka fulinayaan haddana 2 sano kadib 2001kii ayaa marka ciidamada Mareykanka iyo ciidamada Chiniiska diyaarada ay leeyihiin ayaa isku dhacay waqtigaan waxaa ku geeriyooday pilot Chinese ahaa labada dhacdo ee isxigay markii ay dhacaan ayaa hadaba hackers-kii Chinese-ka ahaa waxa ay markaa maalinta wixii ka dambeeyay bartilmaameedsadeen dawladda Mareykanka iyo gaar ahaan meelaha ay dawladda Mareykanku ay ka nuglaan karayso inay goobaha muhiimka ah ee Mareykanka inay bartilmaameedsadaan gaar ahaan waxay bartilmaameedsadeen ee militariga Mareykanka markii koobaadna waxa ay sameeyeen website-ka ciidamada Mareykanka ee badmaaxyaasha website-kooda ayay markaa hackereeyeen website-kii marka ay jabsadeenna waxa ay ku soo qoreen hackers-ka cascas ee China waxay gabi ahaanba dhulka la simi doonaan heegada adduunka dhammaan dadka Chinese-ka ana waa inay midoobaan oo ay u midoobaan marka inay u dhintaan waddankooda waqtigaana website-ada ciidanka Mareykanka waxyaabaha ay ku soo qoreen waxaa ka mid ahaa in Mareykanku ay dilaan yihiin NATO-na marka ay Nazi tahay iyo sidoo kale sawiradii raggii Chiniiska ahaa ee la laayay oo markaa la leeyahay jamhuuriyadda China marka weligeedba way jirisaa lagu soo qorayo sidoo kale markaa website-koodana calanka China ayaa markaa sidaa uga babanayay waqtigana hackinka noocana raggii ka dambeeyay waxay markaa isugu yeedheen oo ay qaateen magaca ah China Eagle Union iyo sidoo kale Honka Union of China Al-Jazeera-na marka ay baadhay website-kooda waxay ogaatay muddo 20 sano ka badan inuu website-kooda hadda uu jiray oo uu shaqaynayay website-ka hadda halkan idinka muuqdaana waa website-ka China Eagle Union ee marka ay hackers-kaasi ay iska leeyihiin website-koodana waxaa halku dhig u ah gaashaanka waddanka iyo cadaaladda sidoo kale website-ka labaad ee Hong Kong Union of China oo isna marka ay hackers-ka Chiniiska ahi ay iska leeyihiin isaguna waa halkan idinka muuqda iyagana markaa waxaa halku dhig u ah hackers-ka Chiniiska ah ee dagaalada cyber warka fuliya ee nool haddaba labadan kooxood ee hackers-ka ah maadaama ay soo bilaabmeen waqti internetka adduunkuba uu markaa bilowday oo iska ahaa waqtigan iyo casriyan aanu maanta joogno jaaliyadda markaa hackers-ka ahi waxay aad iyo aad u xushmeeyaan una qadariyaan labada kooxood maadaama ay leeyihiin khibrad aad iyo aad u sareysa waayo aragnimo fara badanna ay leeyihiin intaas kadibna Al-Jazeera waxay u kurgashay inay bal hackers-kan inay raadiso ay soo heli karayso magacyadooda dhabta ah iyo sidoo kale sawiradooda inay soo heli karayso markii ay raadiyeenna way heleen liisna markaa way geliyeen dhammaantood way wada diiwaan geliyeen muddo dhowr usbuuca markii ay raadinayeenna waxa ay heleen magacaan fara badan iyo sawiradooda dhabta ah iyo markaa magacaantooda dhabta ah iyo xataa emailada lagala xiriiro waan wada helay haddaba China Eagle Union oo ah marka dabcan dadkii ugu horeeyay ee marka hackinka bilaaba website-ada Mareykanku ay iska leeyihiin qadamadooduna hackereya kamidana marka dadkii ugu horeeyay isaguna wuxuu ku jiray marka liiska dadka aanu helay ayuu ku jiray
ururkan ninka aasaasay ee madaxda u ahi waxa uu ku magac dheeraa Lion, waana sawirka halkan idinka muuqda. Intaas kadibna Al-Jazeera waxa ay sameysay waxa ay la xiriirtay dhammaan iimeyladii ay hackersku lahaayeen ee marka ay soo heleen dhan ay la wada xiriirtay iyagoo isticmaalaya iimeyl markaasay kurkareysan iimeyl marka amnigiisa laga shaqeeyo oo lagu dadaalay dhammaantoodna marka iimeylo ayay u wada dirtay. We contact all of the hackers we found via secure email. Dhammaantood markaan emailka u wada dirayna mid kaliya ayaa markaan naga aqbalay oo noo soo jawaabay ogolaadayna marka inuu wareysiga u bixiyo. Kaasina wuxuu ahaa Eagle, kaasoo dabcan ahaa marka hackerskii weerarada hore marka Mareykanka ku qaadi jiray. Laakiin wareysigiisii markaa shartiga ku xidhay oo yidhi marka in la ogaado ma doonayo. Markuu kaamarada soo hor fadhiisanayana sidan iyo qaabkan ayuu markaa isu soo duuduubay. Markii aan weydiinay maxaad muraayadaha iyo maskiga u soo xidhatayna waxa uu ku jawaabay oo yidhi, intii aanan wareysigan ogolaanin ka hor baan ka soo fikiray in la ii aqoonsadana ma doonayo. Waxaadna iigu yidhi kartaan buu yidhi magaca iigala. Waxa uuna yidhi anigu waxa aan dhashay waqtigii Jiina laga hirgelin jiray in marka qoys walba loo ogolaado hal ilmo oo keliya inay dhalaan. Intaa kadibna su'aalo fara badan ayaan marka aan qabi jiray oon isweydiin jiray markii aan bilaabay isticmaalka kombyuutarkana waxaa aad ii soo jiidatay qaybtan aan maanta ka shaqaynayeen ku jiro. Dhaqanka Chiniiska marka la eegana waxa aanu leenahay hal ku dhig iyo qaab aanu wax u sheegno, kaasoo ah hawl weyn ku gaadh dadaal yar ood bixisay laakiin raacanaya tallaabo xariiftinimo leh. Dabcan hal ku dhigaasina waa waxa uu haakinku yahayba. Kadib Al-Jazeera waxa ay weydiisay waqtiga hore haakinku sidee buu ahaan jiray, isna markaa wuxuu ku jawaabay dhammaadkii 1990-maadkii internetku markaa unba soo ifbaxayay. Waqtigaana wuxuu ahaa nidaamyada markaa ugu qaansan ee markaa lagu wada xidhiidho. Isla waqtigaana waxay ahayd berigii aan markaa aan abo aan sameeyey ee kooxdeedan markaa China Eagle Union la yidhaahdo ee hackeriska ah. Beriga aan aasaasnayna websiteka marka waxaanu marka hore aanu kaga hadli jiray waxyaabo marka xagga teknikaalka la xidhiidha iyo waxyaabo bulshooyinka la xidhiidha ayaanu markaa kaga hadli jiray. Intaa kadibna waxaanu u sii gudbinay adduunka qaybta kale marka inaanu u gudubno, macnaha adduunka kale ee markaa China ka baxsan inaanu u gudbi karayno ayaanu markii dambena aanu bilownay. Gaar ahaana diiradeeda markaa waxaan ku jeediyey xagga iyo markaa siyaasadda ayaan ku jeediyey. Markii dambena waxaa dhacday 2011-dii inay markaa isku dhacaan diyaarado markaa military ah oo Chinese ahaa iyo kuwo kale American ahaa inay isku dhacaan. Dhacdadaas oo runtii markaa annaga si gaara noo taabatay. Intaa kadibna waxaa xigay in markaa hackers American ahaa ay markaa ay hagereeyeen website ay markaa dad Chinese ah iska leeyihiin inay hagereeyaan. Dhacdada kadibna aniga oo markaa kaashanaya laba qof oo kale oo xagga cyber security-ga markaa aad iyo aad uga helana aniga oo kaashanaya ayaanu markaa waxa aanu sameynay ficil raddi markaa iyo markaa campaign kale oonu jawaab celin uga dhigayno hackerska Ameerikaankii waxa ay markaa websiteyada Chiniiska ay ku sameeyeen anagoo markaa falcelin uga dhigaynaa. Weliba iyagu intii ay sameeyeen tallaabo markaa ka sarreysa ayaanu sameynayo waxa aan anagu aanu bartilmaameysanay inaanu markaa aanu haagarayno websiteyada ciidamada Mareykanku ay leeyihiin inaanu halkaa aanu weerarkaya ku qaadno ayaanu go'aansanay. Haddaba waqtiga hore websitekiisii la odhan jiray ee China Eagle Union la odhan jiray waqtiga hore waxaa markaa uu hal ku dhig u ahaan jiray inuu markaa uu odhan jiray qof walba oo haakar oo Chiniisa waanu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waqtiga waxay ku baaqi jireen in marka heegada adduunka ay ka wadaan marka Mareykanka in laga hortago marka ficil marka laga geysto. Waqtiga hore haddaba 2011-dii ee xirfadlayaasha Chiniiska ahaa markii ay haagareeyeen websitekii ciidamada Mareykanka ee marka badmaaxayaasha markii haagareeyeen waqtiga marka dowladda Chiniisku iyagu marka waxay diideen inay qirtaan in iyagu marka websiteka ay haagareeyeen iyagu marka way diideen. Waqtigaana dowladda China war saxaafad ay soo saartay markaa waxay ku sheegtay inaysan arrinta iyadu ka dambeynin weerarada noocaas ah cyber wariskana ay u yaqaanaan markaa inay sharci darro yihiin. Sidoo kale 2011-dii waxay ka dambeeyey China markaa waxay ku biirtay hay'adda ganacsiga adduunka.
talaabada ay maalinta qaateenna waxay ahayd talaabo marka aad iyo aad jeena marka guul ugu ah marka dambana ay ku hanan doonto marka guulo waaweyn. Sidoo kale waqtiga China waxaa bilowday inay aad iyo aad u kantaroosho internetkeeda dadkeeda isticmaalayaana markaa sidoo kale laga warhayo. Hacker Eagle arintan isagoo ka hadlaya waxa uu yiri 2002 markii la soo gaaray waxa noo qataatay oo noo isniri in hadda wixii ka dambeeya aydan wax dambe hackerin karinin. Waxa aanu niri hadda ka hor qaradii aan ahayn jirtay waanu markaa sharaxnay oo qaradii aanu ahayn jirtay waanu sheegnay haddase laakiin waxaan doonaynaa inaanu markaa aanu waddankayaga aanu u shaqayno. Inkastoo markaa deegaankii aanu ku wada shaqaynaynay uu ahaa markaa mid dhibaato abuuraya, haddana dhibaatada uu abuuri karayo dabcan cidda markaa maamulaysa unbaa lagala xisaabtami lahaaye, oo maadaama anigu aan mas-uul ka ahaa wixii markaa dhiba ee halka ka dhacana maadaama oon aniga dabcan ay mas-uuliyadeeda ay dusha iga fuulayso. Sidoo kale websitekana waxaa lagu soo bastgareynayo dabcan cidda maamulka unbaa mas-uul ka ah haddii markaa websiteku xataa uu markaa warka laysla dhex maraya uu xataa uu soo baskareeyo oo soo dhigo wixii markaa cawaaqiba ka yimaadana isaga unbaa mas-uul ka ah. Tabcan mas-uuliyadda sida u weynaa aniga oo keliya ma qaadi karayo. Kadib waxa aan sameeyey dadkii faraha badnaa ee markii hore marka websitekayga igala soo xiriiray ee hackerska ahaa ee markaa ila shaqaynayay, intaa kadib waan kala fasaxay waxaana ku idhi qof kastooba markaa meesha doonto ka dhaco hawsha doonto qabso, anigu hadda wixii ka dambeeya mas-uul idinkama noqon karaye. Intaas kadibna raggii aan wada shaqaynaynay qaar markaa shirkadaha markaa cyber security-ga ay ku biireen oo qaatay, kuwa kale markaa booliska markaa cyber-ka ayay ku biireen oo kuwaasaa qaatay. Intaas kadibna Aljasiira waxa ay heshay markaa hackers waqti hore ahaa, kuwaasoo markaa dowladdu ay fangareynaysay inay wax hakereeyaan. Xogtoodana waxaanu ka hadlay markaa Wikileaks baanu ka hadlay. Waxaanu ogaanay in 2009 hackerska ku magac dheer Lion hackerkan Lion waxaa shaqaaleysiiyey ciidamada markaa Chiniiska, gaar ahaan shirkad markaa si dhow ula shaqeysa militariga Chiniiska. Shirkadana waxaa loo oran jiray Topsec. Shirkada Topsec oo markaa shaqaaleysiisay nin qaana oo hakara oo markaa ku magac dheer Lion, laakiin magaciisa dhabtii uu yahay Lion. Sidoo kale ahaana ninka iskale aasaasayna shirkadii hore ee markaa hacking sameyn jirtay ee la oran jiray Hunker Union of China. Sidoo kale waraaqihii sirta ahaa ee Wikileaks aanu ka helay waxa ay caddeeyeen in shirkada Topsec ay markaa ay siiso adeegyo iyo markaa treenino hacking ku saabsan oo markaa dowladda Chiniiska iyo ciidamadeeda la siinayo. Stilsona kadibna hackerkii Lion ku magac dheeraa wuxuu ka soo muuqday shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen shirkadaha cyber-ku ay isugu yimaadeen, qaarna wuu ahaa aad iyo aadna markaa waa loo soo dhaweeyey. Markii la soo dhaweynayna waxaa la lahaa Lion oo ah aasaasaha Hunker, tusaalena u ah da'yarta doonaysa inay ganacsiga horumar ka gaadhaan. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi waxay ahayd dareen wadaninimo oo waqtiga jirtay taasoo dhashay hay-addanadii. Annaguna waxaanu isweydiinay haddii aanan anagu tallaabo qaadin hadda yaa qaadaya, haddii aanan anagu aanan hadda aanan wax ridin yaa ridaya. Waxa aanu doonaynaa awooddeenna khibradeed inaan horumarino oo aynu ka horumarro gabaadka aynu ku jiri jirnay, aynu rag iska difaacaya noqono, burburka aynu ka soo baxno dad wax dhisanaya aynu noqono. Haddaba Lion oo ahaa markaa ninka hackerka ah ee qaanka ah ayaa markaa beriga 2011 weeye waxaa lagu horumariyey oo markaa shahaado sharaf lagu siiyey inuu ahaa ninka markaa waddankiisa difaacaya, sidoo kale qaybta IT-ga ee Chiinana wax badan ku soo kordhin karaya inuu yahay. Shan sano kadibna isla arrintaa waxaa sii xoojiyey madaxweynihii China, isla markaa waxa uu yidhi qorshe aanu shan sano soo wadnay maanta waxaan horumarnaa maanta dhaqan xagga cyber-ka iyo marka amni qabka internetka la xidhiidha kaasoo firfircoon. Waxa aanu hor qaadi doonaa dhaqaalo dijitaala oo micnaha internetka ku shaqaynaya, kaasoo horumar weyn u keeni doona dhaqaalaheena iyo sidoo kale iyo nolosha bulshadaba. Haddaba Jeff Moss waxa uu noo sheegay, oo Jeff Moss oo ah markaa khubarada markaa xagga cyber security-ga ku takhasustay kamida ayaa waxa uu yiri sida tan: dhowr sano ka hor madaxweynaha China TV-ga ayuu soo hor fadhiistay waxa uuna yidhi in cyber security-gu uu China muhiim u yahay, sababtoo ah buu yidhi mustaqbalka adduunku waa internet. Mustaqbalka adduunku maadaama internet yahayna waxaa loo baahan yahay internetkaaga inaad ilaashato oo amni qabkiisa adeysataa loo baahan yahay.
sida darteed buu yiri dadka xagga security ku takhasusa waxay muhiim u yihiin mustaqbalka dhaqaale ee China. Hadalka maalinta madaxweynaha uu yiri isla markadiiba jaamacadaha adduunku waxay bilaabeen in marka cyber security-ga la bilaabo dadkii loo dhigo shirkadihii kale ee cyber security ka shaqeynayay inay xataa shaqaaleysiiyaan dakhli ku bixiyaan dadkii hackers-ka ahaa qaabka ay markaa ku kasban lahaayeen ee iyaga ay uga dhex shaqeyn lahaayeen. Arrintaasoo dabcan keentay dadkii hackers-ka ahaa ee arrintan marka la gaban jiray ee marka iyagu arrintan xiiseynaya haddana la gaban jiray inay noqdaan dad maanta loo baahan yahay inay noqdaan. Haddaba dabcan hackers-kii koowaad ee China ee markii koowaad hackanka bilaabay waa dadka sababta u ah in maanta China booska uu marayo inuu maro, Chinana markaa dhaqaale ahaan iyo markaa meel walba inuu quwadda labaada adduunka u noqdo. Waxa u sahlay ee wadada u jeexay waxa weeye waa hackers-kii hore ee China. Hay'adihii amniga ee Mareykankuna waxa ay sheegeen horumarkan xadgaabaha ah ee China uu gaadhayo inay marka ay ka dambeeyaan hackers-ka China, kuwaasoo dhacaya oo xadaya oo markasta xadaya xogta muhiimka ah ee marka shirkadaha waaweyn ee Mareykanku ay leeyihiin. Char Carlan oo u shaqeeya xafiiska cadaaladda ee Mareykanka isagoo markaa qodobkan ka hadlaya waxa uu yidhi xafiiska markaan u shaqeynayay dabcan waxaan gacanta ku hayay kiisas fara badan oo marka aanu toos u arkaynay, kuwaasoonu markasta aanu la kulmaynay oo marka hackers-ka Chinese-ka ahi ay ku dhacayaan shirkadaha Ameerikaanka ah ee reer Mareykan ay ku dhacayaan waxyaabaha ay ka dhacayaan xogta ugu muhiimsan iyo waxa ugu muhiimsan ayay ahaayeen oo markasta shirkadaha cilmi-baarisada ay sameeyaan ayay ka dhacayeen, iyo sidoo kale fikradaha ganacsi iyo qaabka ay wax u sameeyaanna way dhacayeen, iyo sidoo kale shirkadaha waaweyni wada xaajoodka ganacsiyeed ee marka dadyagu kale ay la yeelato iyo businessyada kale ay la yeelato ayay dhacayeen. Xogtaasoo dhan inta ay dhacaan ayaa xogta waxa ay ka iibinayeen shirkad kale oo China ku taala oo isla shirkadan la tartamaysa ayay waxaasoo dhan ka iibin jireen. Maalintaasna waxa aanu shaaqanay dadyagu marka hackers-ka ee China ay arrintan qabanaya ayaanu shaaqanay, qaabkana marka waanu u sheegnay. Waxa aanu maanta halkan ka shaaqanaynaa lix Ameerikaan ah kuwaasoo marka kombiyuutaradoodii la hagereeyey lagana dhacay xog muhiima, taasoo xog ganacsiyeed ahaa. Maantan halkan waxa aanu ka sheegaynaa raggii hackers-ka ahaa ee marka xogtaa dhacay iyo magacooda iyo sawiradoodii ayaanu halkan ka sheegaynaa. Liiska halkan idinka muuqdaana waa hackers-ka dhaca marka dhammaan xogaha ganacsiyeed ee reer Mareykan. Raggaas markii lasoo bandhigayna waxaa lagu suntay in raggan marka ay FBI-da Mareykanku raadinayso. Hackers-kii lasoo bandhigayna waxaa ku jiray hackers iska caadiya iyo hackers marka dowladda China ee booliskeeda ah oo ciidankeeda ah. Raggaasna sababta aan marka aanu usoo bandhignay waxay ahayd horta marka koowaad in la ogaado wejiyadooda iyo magacooda dhabta ah in la ogaado, lana dadkana marka reer Mareykana ay u caddaato dadka waxaan sameynayaa in marka in askarta iyo militarigii Chinese-ka ahaa inay yihiin inay u qadaato. Waa marka labaade in marka arrinta laga warayo oysan dadku marka aysan warbilaa warqab ayna ku sugnayn laakiin laga warayo oo laga taxadaro. Arrinta Mareykanku marka ay sameeyeenna runtii wareer iyo yaab bay ku noqotay waddankii China oo ma aysan filaynin in ilaa heerkaa la gaadhi karayo oo xataa raggii waxaan sameeyey lasoo saari karayo ma aysan markaa waqtigaa filaynin. Intaa wixii ka dambeyna madaxweynihii China iyo madaxweynihii Mareykanka ayaa marka aqalka cad ku kulmay si ay marka uga heshiiyaan in marka maanta wixii ka dambeysa inay joojiyaan muxuu ahaa dagaaladan cyber-ka ah ay isku qaadayaan iyo xogtan la kala dhacayo in la joojiyo ayay waqtiga ku heshiiyeen. Haddaba inkastoo arrintaa lagu heshiiyey haddana saasay tahay heshiiskii sida loogu heshiiyey ma uusan hirgelin, labada wadanna waxay markaa sii wadeen inay markaa sidaasoon ay isu hagarayaan markasta midba midka kale marka uu kolba ku eedeeyo muxuu ahaa xatooyo uu geystay eedeymaha ay markaa isu soo turturiyeenna waxaa ka mid ahaa kuwan soo socda. China's goal, simply put, is to replace the US as the world's leading superpower. And they're using illegal methods to get there. Today, we announced charges against two Chinese hackers, Zhu Hua and John Shulong. The defendants' hacking campaigns also targeted U.S. government agencies, including the laboratories of NASA, the United States Department of Energy, and the U.S. Navy. I'm here to announce the indictment of Chinese military hackers. Specifically four members of the Chinese People's Liberation Army for breaking into the computer systems of the credit reporting agency Equifax and for stealing the sensitive personal information of nearly half
of all American citizens. Targeted industries included high-tech manufacturing, medical device, civil and industrial engineering, business, educational and gaming software, solar energy, pharmaceuticals, and defense. Some days, it seems like a never-ending battle. FBI 说的话你也能信。 美国有关官员立即纠正错误，停止发表错误的涉华言论。